waxaa dhawaan xiriyaha qaxootiga iyo deegaanka dadab la gaarsiin doona talaalka cudurka COVID-19 waxaana tababar ku saabsan qaabka loo sameeyo talaalka la siiyo shaqaalaha caafimaadka ee ka hawlgala guud ahaan deegaanka iyo xiriyaha qaxootiga ee dadab marka subaxan meeshan waxaan joognaa dadab waxaan tababari haynaa shaqaalaha hay'adaha kala duwan oo caafimaadka bixiyaan oo dadab joogan marka gaasimaha wasaaradda caafimaadka ismaamulka Garissa Maxamed Salaad Daqane oo bixinaya tababarkan ayaa ugu horreyntii ka warbixiyay tirada guud ee ismaamulka Garissa uu saameeyay ama ku dhacay xanuunka COVID-19 iyo dhimashada ka dhalatay saad ogsoon tihiin ba COVID ka hadda ilaa sanad wax buu nala joogaa waqti ba ahayd hadda waqtigii ugu darneed baan joognaa oo la dhaho third wave hadda Garissa ee la dhaho county laga hadlo dad badan baa laga helay cudurkan COVID ka ilaa 800 iyo intaas oo ruux baa COVID ka cudurka ku dhacay ilaa 3 ruuxna hadda intaan ogsoon anaga oo record noogu jiraan intii kana kulayteen badan yihiin ayaa cudurka u dhinteen Mustafa Salaad ayaa sheegay in xanuunka hadaba dad badan u jiifaan dad badan hadda isbitaalka u jiifaan haddii kale hadda Garissa isbitaalka ilaa 8 ruux ilaa 7 ruux ilaa meelahaas baa hadda jiifaan oo cudurkan aad oo severe oo aad u hayo bal cudurkan u hayo gaasimaha wasaaradda caafimaadka Garissa ayaa sheegay in ay dadka uga digaan qatarta caabuqan wuxuuna ku dhiirigeliyay bulshada inay fojignaadaan siyaasadda dadka waxaan ku baraarujinaa gacmo dhaqashada kala fogaadinka maaska oo la xirto iyo dadka maarta crowdka boodadka aroosyaha iyo waxan in la iska joojiyo marka sidaas la digeed horta cudurkii wuu la joogaa marka saas tahay ministriga idaaradda caafimaadka waxay keentay wax talaal la dhaho talaalka marka uu ministriga wariyay uu galeen dadka waa la tabare marka tababarkii dad oo hadda anagoo kale waxaan lagu soo tababaray Nairobi lagu soo tababaray sidii oo inaan anagana aan tababarno dadka caafimaadka ka shaqeeyaan tababarkana soo qaban qaabisay hay'adda UNHCR isla markaana Suudi muddo 2 maalinna ayaa lagu tababaray 20 kamida shaqaalaha caafimaadka waxaana dhawaan xiriyaha qaxootiga iyo deegaanka dadab la soo gaarsiin doona talaalka coronavirus sida uu markala sheegay Maxamed Salaad Daqane agaasimaha wasaaradda caafimaadka ismaamulka Garissa hay'addan oo UNHCR Dr. Sofia iyo gurubkeeda ayaan bariyahan dhanba aan isla wada hadlayna marka waxaan aan hada tababari hayna ilaa iyo 20 ruux oo cudurka hadhow talaali doonaan 20 kaas ruux campiga la arkaa IRC MSF iyo dhagaxle shan ruux baa laga train gareynaa host communityna waa la train gareynaa ayagana 3 ruux oo dhaadaab iyo 2 ruux oo faafi ah marka trainingkan wuxuu socon doonaa 2 bari waxaan baraynaa sidii oo cudurkii loo talaali lahayd markaas kadib vaccine-kii baan keenay ina insha Allah next week illa iyo 2000 dose oo AstraZeneca injection ki yaan keenayna marka sidaas aan naas kugu imaan Maxamed Baarud Hussein warbaahinta Star dadab